ayaa dugsiga boarding ee magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyay khilaaf u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale qoysaskii ku jiray guryaha dugsigaasi boardingka ayaa maanta si guud loo soo gabagabeeyay. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, Khaliif Maxamuud Cali Afkaab, iyo sidoo kale maamulka sare ee dugsiga boarding ee magaalada Laascaanood ayaa si wada jira maanta u gaadhay iyagoo ku wareejiyay lacagta islamarkaasi kaga guuri lahaayeen qoysaskaasi, waxaana kala wareegay qadarkaasi lacagta ee loogu talagalay inay kaga guuraan qoysaskaasi. Oday Cabdillaahi Irbad oo ah mas-uulka gacanta ku hayay guryahaasi muddo 30 sano tan iyo intii ay dhacday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, Khaliif Maxamuud Cali Afkaab, isagoo sheegay inay u wadaan 3 qoys ee u dambeeyay qarashka ay kaga guuri lahaayeen guryahaasi. Waxaan taaganahay boodhkii Laascaanood, waxa weeye faamiliyadii tikanaa, sidaad arkaysaan baa iskuulkii hadda waa gabagabo, 5 faamili baa tikanaa halkan oo muddo badan gacanta ku hayay oo 30 sano gaadhaysa. Dadkaas uu ka mid yahay Cabdillaahi Irbad oo ah macalinkii ummadda, runtii waxa weeye si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin ay u soo hayeen meesha oo ay uga ilaalinayeen dadkii waxboobiyay iyo dadkii ma garanaysaa ku habsan jira waddanka. Waad aragtaan iskuulkii dhulkiisa uu bannaan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Iminkana waxa weeye 3 qoys ee u dambeeyey oo Cabdillaahi ka mid yahay oo wakiil ka yahay oo mas-uul ka yahay oo oday u yahay ayaa guuraya. Waxaan doonaynaa lacagta inaan ku wareejino Cabdillaahi oo guddoonsiino. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sida ay nooga aqbaleen, sida ay nooga ajiibeen, sida ay ugu garteen oo ay ugu danqadeen dadka halkan wax ku baran doona ee ardayda ah. Dhankiisa maamulka sare ee iskuulka boarding ee magaalada Laascaanood Macalin Haykal, sidoo kalena ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, ayaa isna dhankiisa ka hadlay, sheegay inay iska kaashadeen bixinta qasi wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland, isagoo sheegay inuu dhismaha boarding-ka Laascaanood maraya meel gabagabaa. Wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Ibraahim Habane iyo wasiir dowladaha waxbarashada, dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudahaba hawshan si weyn ayay isaga soo kaashadeen si aan hawshan si nabada ay ugu dhammaan lahayd. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Cabdullaahi Irbad, dadka ugu horreeya ama qoysaskii 5 qoys ee halkan deganaa muddada dheer 30 sano ku dhawaad soo hayay guryahani ee ku soo simay jiilkii ay awoowayaasha iyo aabayaasha u ahaayeen inay meesha maanta wax ku bartaan, ku soo simay dhulkii ilaaliyay intiisii badnayd oo dhan, yur kalaha wacna cid alle ciddii macnaha weerar ku soo ahayd, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ugu dambeyntii oday Cabdillaahi Irbad ayaa la wareegay lacagtaasi, isagoo ka mahad celiyay lacagtaasi soo gaadhay, sidoo kalena sheegay inay muddo yar gudahood kaga guri doonaan guryahaasi. Waxa weeye maantana waxaa la soo kulmay oo isoo gaadhay in loo baahdo meeshii in la dhisay, in maanta la doonayo masalan ardadii ay diyaar tahay geli lahayd iyo macalimiintii. Markaa sidaa awgeed waxa weeye annagoo kolleba aan kala dhammaanayn waxbarasho iyo dowladda toona oo xaq badan isku leh, waxa weeye sidaasaan ugu wareejinay ugana baxnay annago oo raalli kaa oo cidinaayan luqunta la soo qaban. Waxaa mahad gooniya leh oo hawshaa galay oo ku guulaystay maamulaha dugsiga boolanka iyo madaxda bileyska ee gobolka. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.